بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لما تيم بسود هذا ومر كلا يوم بدعيه إني من مر كغارد لو ذاك شرني إن موضوع إن عوضة وحكوسة بسنة جعشة أن جعل هينا ندي لو ذاكو إن ضاد يرى كومرنتي آد لكن معنا بدن حمبار سنة وحبنا لك فائدة إن ضادني واحد أحمر تجبر مسلم هذا een iyo nin waxa la yiraahdo mulhida een gabadhan iyo ninkani mulhidka een waa kulmeen waa waxa la yiraahdo meelaha bulshooyinku isugu yimaadaan ayay ku kulmeen een oo su'aalaha iyo xawla suudiyadu kadib sida ogtihiin bay inta badan ilmaaniyiinta een kuwan magarnisa ee mulhidinta een waxay ku duraan muslimiinta inaysan gabdhaha waxa la yiraahdo een gabdhaha muslimiinta in waxa weeye waxaan ku yiri aysan xorriyad ku nooleyn waxyaabahaasi ku inta badan ka hadlaan wadamada galbeedka in xorriyad badan ka jirta waxyaabahaasi ka hadlaan. Marka gabadhii isla markii su'aalaha ku bilaabay wuxuu yiri lima talbisin alxijaab wa anta fi hada albalad alxur, yacni maxaa xijaabka kugu raray waxaalihaad wadankan xorka ah ee ma garanaysaa ayaad joogtaa, maxaa xijaabkan iyo culayskan iyo waxaan iyo maxaa kugu raray buu yiri. markaasi gabadhii hadalkoon bay ugu jawaabtay labistu biikhtiyaari, yacni waxaan u xirtay bay tiri, oo xijaabkan aan u xirtay ikhtiyaarkaygaan u xirtay bay tiri. markaasu su'aal kale ku soo celiyo ah ummaddu mataa talbis, ilaa iyo goorma ayaad waxaaliya xijaabkan aada xirnayd, ayuu ku soo celiya su'aashaas wey, ilaa iyo goorma ayaad xijaabka xirnayd. markaasi waxay idinku jawaabtay muddu kunta fi saabic, ilaa iyo markii waxaa la yiraahdo 7 sano aan jiray ilaa hadda waan xiranahay, sidaas waxaa la yiraahdo ayay gabadhii ugu jawaabtay. markaasu wuxuu weydiiyey haddana yacni haddii aad waxaawey ikhtiyaarkaaga ku xiratay suurtagal ma tahay buu yiri, waxaawey haddana inaad waxaa la yiraahdo ikhtiyaarkaaga xijaabkiisaga tuurtid wax suurtagal ma tahay, sidaas weydiiyey. markaa kadib ayaa haddana gabadhii su'aasha cabaar bay kaamis, markaasi asaga su'aal kale ku celisay ah sidaad ii sheegtay waxay tiri yacni nin waxaa weeye muslim horey ahaan jiray baa tahay, haa dartaana mulxidnimada qaatay, maxaa mulxidnimada kuu qasbay tiri marka koowaad. markaasuu yiri anaa ku qancaya waxaa weeye qaatay buu yiri. markaas iyadana waxay weydiisay haddii aad maadaama aad ku qanacday mulxidnimadaasi ilxaadkaas aad ku qanacday oo aad qaadatay, suurtagal ma tahay haddaynaad waxaa weeye islaamnimada hadartaana ku qanacdid oo aad magaranaysaa mulxidnimada isla hadartaana aad magaranaysaa ka tanaafishid wax suurtagal ma tahay. markaasi waxaa la yiraahda waxay ku jawaabaysay suurtagal u tahay anaa ku qanacay waana ku qanacsanahay waxaa la yiraahdo kamana suuliya, sidaasuu yiri. markaasay tiri haddaba waxaa la yiraahda aniguna sidoo kale xijaabkayga anigaa ku qancay anigaana waxaa weeye doortay, suurtagal maaha inaan waxaa weeye haddana iska siibo maadaama aan ku qanacsanahayba. halkaasna waxaa weeye doodaasi intaasaan insha allah bidin illahi kariim kusoo koobinaa.